waxaan ahay nin taksiila ilaa 2006 ilaa maanta waxaan ku shaqaystaa shaqada taksiga. Waxaan soo baxaa 5 barka subaxnimo, waxaana shaqeeyaa ilaa 3 galabnimo. Iyo horta arrin kiigu darnaa arrin si mucjisa ay igu dhacay buu ahaa moogta. Horta 2 nin baa ka kireeyay gaariga xabashiya, markaan saldhiga koodbursa uga dhaadhacay ayay 2 askari joojiyeen oo la total si gaarsi halka fikta total waay hooyagana soo furaan kuur. War markaan dalcadda marayo ayay 2 nin xabashidii iska degeen. Soo taas oo yiri ku jirto khamri isteen anigu waruma hayo cagad biyo baan moodaydaan markay isteen. Halkaa kursiga hoose ay iska soo riixino askarta markay soo fuuleen arkeen bay halkaa ii soo xuluuliyo kursiga hoose way iska degeen. Halkaa marka dalcadda marnay ayay ugu degeenay naagana joogana joogo lacagtaydii way siiyay way degeen. Sidaadan u dhaqaaq u gaarigii dalcadda soo fuulay cagadii la cararto 2 askari baa lagu ka dhacday way qaateen askartii furka ka fureen way uriyeen. Anaga tagay markaan kuuleen dalac total joogo halkan aan ku eegahay uu bay ku eedan kale jeedi gaariga baastariyo waa maxaa dhacay maxaa dhacay maana ku sheegay saldhiga nige lay soo kaxay lay keen halkii saldhigii waa kuwaaso khabri roon kale khabri bistay umme maana khabri istay waa maxaa waa anaga idhi ma sitaanu khabri nika sheegay maraa waa tan gaariga laga dhaxlay adeeg staadeer waa ardeem waliyo bilayga tahay maana rag wax walba ku dhaaro ma jirto. War waxaan ku raan hooyana ku raan 6 bilood baan xunaa 6 bilood waxaanan shaqo ku lahayd oo aanan hortood arag maxkamad baa igu tiri ka dhaaro ka dhaaran maayo waxaan ku dhaaranayaa maan ku nin askarta hortood aanan arag askarta hortood askartu goor arkeen ayaa ku dhaaranaya ha ku dhaaranay inaan gaariga laga soo dhax qaadin ku dhaareen mabaadarkii maan ku raan gaariga laga dhax qaadin kale askartu baa tustay tii baan xunaa 6 bilood iyo dhibaatada ugu badan ee ka soo martay taas ay waan iyo ciyaalkaygii jabnay kala jabnay oo reer kartay gaadhnay oo ceebtu iga raacday ilaa imiga aanay iga harin waxaana shaqiyashaad ku lahayn oo rasuulka yaarag oo wallahi ila weligii.